xuska maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxa laga xusay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed sida uu warkaan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada oo SBC uga soo warama Baydhabo sabad lagu xusay xuska maalinta caalamiga shaqaalaha adduunka waxa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan labada gole oo ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed qaybaha bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay maamulka degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale mas'uuliyiinta munaasabadan ka hadashay dhamaantood waxay ku dheeraadeen baahida shaqaalaha ee ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidii shaqo abuuris loogu sameyn lahaa qaybaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada la daala dhacaya 20 sano ee burburka uu Soomaaliya ka jiray shaqo la'aanta durbadeena inay u tahriibaan qatarta badaha qaarada Yurub gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulla Cali Maxamed Watiin oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada ay dub dhaxaad u yihiin horumarka dalka iyo dib u dhiska sida daraadeed ay isku dayi doonaan maamulkiisa in dhalinyarada ku dhaqan Baydhabo shaqo abuuris ay u sameeyaan wasaaradda shaqada shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka qosaniga balankii maarna shaqaalaynta dijiida oo Koonfur Galbeed Soomaaliya inta tiray galay iyo gaar ahaan magaalada Baydhabo ardayda maarna qalin jibi hayta oo qalin baad jaamacadaha iyo haan dugsiga sare qalin jibi hayaan in maarna CV-da ay kulli maarna kulli dayn la daruuri waan la tiro koobo si kulli u dhaqtaran ku kulli wada wadan shaqaalaha badan ka jirta laakiin hoob la dhaqay boo shaqo baan ma helin inshaallah sababtoo dhibaatada badan geed oo hore Koonfur Galbeed haysata dadka badanaa tahriibyaal ka yarin laakiin may boodh ku saaysmeen boodh in ayoona shabaabka ayoona tahriib kale ka hayo marka taas in may boodh ku horseedo may limbaahin sheegada walbadan ku qowda limbaahin siisan argaasan yar ka taa oo yaraay oo da yaraay tumur oo tumur iyo dhowr san jari yalla ku sahay ee tobar loo furay iyo maarnay in sheegada dadan geed ka dagaalada la geliyay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jeelan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Sharif Sheekhu Namaye ayaa sidoo kale munaasabadaasi hadallo ka jeediyay dawladda Soomaaliya intii ay jirtay markii la ku bilaabay 1906kii ilaa maanta maalintaas waa international day adiga waa maalin shaqaalaha adduunka oo dhan wada shiraayaan oo wada xusayaan marka dawladda Soomaaliya dani ku mid tahay dawladaha adduunka oo maalintaas ay xusaa ku mid tahay dawladeena Koonfur Galbeedna waa sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo maalinta koowaad ee May waa maalinta shaqaalaha adduunka talabaadna waxay ahayd runtii waxa weeye waa erayadii maanta ee halku dhigayay ku qornaa warqadihii naloo qaybiyay aan halkan ku soo bandhignay runtii waa oo na xusuusinaysay in weli waddanka uu tacsi iyo tiiraanyo aan kooda jirno dhamaanteen annagoo ka tiiraanyaysan geeridii ku timid dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walba oo waddanka ka mid ah ka yimaadaan anagoo kala saarsaarin degaan u kala saarin runtii waa dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay ka dhinteen oo dalka Soomaaliyeed tahriibka sidiisa waxaana dhibaatadiisa ma ahan dhibaato u baahan inaan isaga sheekeyno khusuusan qofka haddii waddada uu maray naftirkeeda ay dhibaato ay kala gudboonaato dhibaatadiina uusan noqonin farsamadii uu kaga bixi lahaa runtii waa dareemaysaan dhibaatadeeda xanuunka ay leedahay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa maalintan ugu hambalyeeyay shaqaalaha adduunka meel walba ay dunida ka joogaan hambalyo aan u hambalyeynayo magacaasi madaxweynaha iyo magaca golaha wasiirada iyo magaca ummadda maamulka Koonfur Galbeed oo ku hadlayo shaqaalaha weynaha adduunka rinaa u hambalyeeyay marka ku horeyso midda labaad shaqaalaha Koonfur Galbeed ha noqdo midka beerta falaya ama ha noqdo midka micnaha muxuu ahaa mas-uuliyadda sare ka hayo inta u dhaxeysa waxaa leeyahay hambalyo Maxamed Cabdicasiis Salaad TV-ga iyo Radio SBC Baydhabo.